الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدوميها جامعة الجمهورية قدوميها جامعة الجمهورية قدوميها جامعة السيمت Somali Ren jaamacadaha kale martida ah hormuud iyo salaama bank ka qayb galayaasha sharafta badan presenteriska bahda isugu timid halkan maalin wanaagsan waxaa aad iyo aad ii farxad gelinaysa inaan shirkan idinkala soo qayb galo sababtuna waxa ay tahay meesha oo cilmiga lagu qaybinayo malaa'igta ayaa joogta lii waxaa laga yaabaa dad badan oo naga mid ah cilmiga inay u yaqaanaan midka oo diiniga keliya laakiin markii cilmiga laga hadlayo innamaa yakhsha allaha min cibaadihi lculamaa markii la lahay waxaa laga hadlaa cilmiga sayniska alam tara anna allaha anzala min asamaai maa'an fa akhrajnaa bihi thamaraatin mukhtalifan alwaanuha wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuhu وغرابيب السود جيولوجيا لغا هاد لاي مركز جباشا نوعا سا كجرتا ميد مدوة كجرتا ميد قدودانا كجرتا بورها ساسي وكلا ايجي اندن هداتي مدو سيدو كهال لاي استاذ بروفسور ياسين ومن الناس والدواب والانعام مختلف الوانه عافماتك جتين ريجي ويحي اردنا كجرتا ومن الناس مركي اللي رادو عافمات والدواب والانعام وفيتينريجا بالعيديسي مختلفا الوانه مركز كدي بعد حالي كذلك انما يخشى الله من عباده العلماء مرر بضن وكم اذا معلمين تجامع هذا يوحان كو اركا انيسن انان انيسن نوجرين قفك صوماليغا علمك اقيبين علمك اجر كلاك هلا يروي مركو حان ربا انا يدين شو كي اجر كلاك هلا يوي اما ساينس هذا اما تكنولوجيا هذا وحو البقر نولش بني ادم كيلوين جيولوجو تلقلك marka majlis kaanu majlis malaa'igti joogto weeye sidaasan qayb galkiisu macna u leeyahay markii taas laga soo tago waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida uu sheegay ustaad balaag inaan ahay xiriirkii jaamacadahan hadda maanta shirkan qabanaya dadkii aasaaska u dhigaan ka mid ahay gudoomiyaha jaamacadda simad iyo gudoomiyaha jaamacadda jamhuuriyan waxa uga mahadcelinayaa inay xiriirkii sii hormariyeen oo meel fiican ay sii gaarsiiyeen shirkan maanta ciwaankiisa waxa weeye himka shirka waxa weeye sidee loo abuuri lahaay mustaqbalka shaqo awooddeenna shaqo ee mustaqbalka iyadoo kaashanaysa engineering iyo technology shirka marka hadafku waa kan yacni oo maanta la rabo in la aado meeshaas markay maraysaa waxaa aniga igu soo dhacday dabcan waxaan shaki ku jirin oo aad adiga aqoon badan tihiin saamaynta maanta nolosha bani aadamku ay ku leeyahay sayniska iyo tiknolojiyadu iyo injineerinku dhammaantood oo isku duuban dabcan waxaan aad iyo aad ula dhacay sida hadaata uu injineer biixiba sheegay buugga iyo relevanty siday u yihiin topicska in badan oo ka mid a isha aan mariyey nolosheenna siday u saamaynayso ama beeraha sida loo isticmaalaa tiknolojiyadda ama see loogu isticmaalaa example-ka waxaan arkaya taxi collection-ka baabuurta waa case hadda taagan oo dalkeenna ka taagan marka waxaan shaki ku jirin in nolosha bani aadamka maanta saameynta ugu badan ay ku leedahay tiknolojiyada horumarkiisayna hadda qayb muhiima ka noqotay dabcan culaysyana way keentay beryahan inaad arkayseen in kale ma ogiye waagi hore waxaa laga hadli jiray daroogada addiction-keeda haddana waxaa laga hadlayaa addiction-ka tiknolojiyada iyo social media marka problems waa leedahay laakiin wax walbo bani aadamka sidiisa xataa cunnadu problem ay leedahay haddaad iska badiso caafimaad darray leedahay haddaad si wise u isticmaashana wax fiican bay leeyihiin marka wax aan dhibaato lahayn bani aadamka sidiisaba noloshiisa kuma jiraan laakiin sidee sayniska iyo tiknolojiyada aan uga faa'iidaysan karnaa annaga haddaanu nahay mujtamaca soomaaliga gaar ahaan markii aad fiiriso adduunku meesha oo hadda joogo iyadoo la rabo inaan la qabsano kuma qasbanid inaad ka bilowdo meeshii laga soo bilaabay oo ah markii halka kombyuutar uu la ekaay
qolkan in lagu dhaxayo loo baahnay iyo maanta processing iyo computer-ka iyo chips-ka meesha ay marayaan saameynta ay tiknoolajiyada nolosheena ku leedahay waxa igu soo dhacday shalay yaan anoo meel xafiiskayga jooga guri oo dabaqa agteeda laga dhisay gurigaasi dabaqii lixaad miyaa mise dabaq toddobaad uu marayay marka baabuurkii shubka waday makiinadii shubka wadaa timid markaasay guriga ag istaagtay dabaqa toddobaad ay tubo u dirtay laba nin baad makiinada afkeeda hayo ku shubayay meesha waxaan xasuustaa waa laga yaabaa dad badan oo idin ka mid ah hadda maybe next 5 years 6 years kadib inay jaamacada heer soo gaaraan qof aan xasuusan ayadoo guriga dabaqa ah oo lixda dabaq ah ay dadku isdaba yaalaan oo sakeelka isu dhiibayaan oo sakeel shamiita inta laga qaado la rabo dabaqa lixaad ama dabaqa toddobaad in lagu shubo oo laga yaabo inaad u baahan tahay meeshaas konton qofood inay sakeeladaas isu dhiibto kontonkaas qofood shaqadooda hadda waxaa haya baabuurkaas iyo afarta qofood oon idiin sheego tubada afkeeda la rabo meesha shubka loogu talagalay in lagu aadiyo marka runtii horumarka tiknoolajiyada ay leedahay saameynay ku yeelanaysaa workforce-ga haddii aanan annaguna la imaanin si aan u isticmaalno oo ah workforce-ga si kaloo loo abuuro in qayb kale loo abuuro waxaa marqaati ka tihiin labadii sano lasoo dhaafay oo koronuhu uu jiray sida ay u saameysay tiknoolajiyadu aqoonta iyadoo macalimiinta iyo ardadii markay isu iubaan waayeen in badan oo macalimiinteeni ka mid a ay ku adkaatay inay online system wax kusoo gudbiyaan dadkii la istargalgareeyey inay fadhiyaan waa hubaa qayb ka midana anaaba saaxiibo la ahoo warsaday sidii markii hore marka loogu kala firfircoonay tiknoolajiyada dabcan waa laga yaabaa IT-da qoladii ahayd inay u fududaatay laakiin dadkii kaleoo dhan inay kombyuutarka video ku duubaan videogaas muxuu ahaa Google class geliyaan cashirka qaybtii sixilaheed kusii diraan saxaan soo result gareeyaan waxay ahayd waqti badan ay qaadatay in la tababaro macalimiinta ay noqotay marka saameynta ay tiknoolajiyadu leedahay ama baahideeda ay xallin kartana waa weyn tahay dabcan leano online classes markii loo bedelay fasalada waxay noqotay in macalinkuna u awoodo inuu la socdo waxaan ka warhaynaa in hadda smart boards la maraayo sabuuradii iyo jeestadii iyo laga guuraayo mar allaaleya markii macalinka aadan jeestada iyo qalinka soo dhaafsiinin oo aadan soo gaarsiinin smart board wuxuu noqonaa culayskeeda dabcan waxaa hadda ka warhaynaa dhankaas waa dhanka culayska ka imaan kara laakiin dhanka wax fududeeya waxaa hadda aan ka warhaynaa in aqoontii la fududeeyo ama youtube dheh ama podcast dheh ama coursera dheh ama every other online models oo adduunka laga isticmaalo waxay qayb libaax ka qaataan in ardagaani uu awoodo inuu ka hormaro macalinka haddii uu dadaalayo in badan oo ka mid a dadkana hadda ay wax ka bartaan waa saameynta ay waxbarashada ku leedahay qaybta ay ku leedahay agriculture-ka iyo beeraha iyo security-ga cuntada iyaduna waa sii weynaanaysaa hadda waxaa ka warhaysaan in hadda miraha beeraha iyagoo modified ah ay dad haystaan oo adiga mar markaa abuurato inaad haddana miro kale soo gadata aad u baahan tahay mirahaagii hore ma isticmaali kartid sababtu waxay tahay kuma quality dhamma miraha maanta hadda yaalla miraha hadda yaallana adiga ma samaysan kartid ninaa samaystay inaad ka warhaysaan in kale ma ogiye genetically modifiedka miraha ugu badan israa'iil iska leh oo adduunka siisan marka markii miraha lagaa reebto bal adiga malay oo aad geed yacni kuwaag inaa aad weydo kuwii kalena aad samayn weydo yacni waxyaabaha ay saameynta ku yeelan karto ay cuntada ay ugu yeelan kartay ka mid tahay dabcan waxay hormarisay tiknoolajiyadu qaabkii waraabka oo si casriya in wax loo waraabiyo yay fududaysay ama iyadoo la fiirinayo biyaha geedkan u baahan yahay carradu ay xamili karto aysan ku jirin dhaqaalo darayn intaasoo dhan tiknoolajiyada isku saaciday laakiin waagi hore waxaa laga yaabaa webiga in far inta laga soo jeexo beerta lagu daayo beertu maashoodo geeduhu ku halaabaan waxaasoo dhan marka tiknoolajiyada hadda fursaday na siisay waa qaybta laga rabo hadaata oo beeraha uu ka hadlayay saameynta oo caafimaadka ku yeeshay tiknoolajiyadu ay ku leedahay waa waxaan laga sheekayn karin dhakhtarku hadda ma shaqayn karo hadduusan MRI kuu dirin city scan kuu dirin maalki yaraayo meelaha la saaraya muxuu ahay kombyuutarka soomaalidu u taqaano
ee computer ultrasound ha computer ay tiraa Soomaalidu technology-da inay baahsan tahay dalil kugu tahay hadaan computer dhaqtar ku dirin waxa calooshaadu ku jiro ma sheegi karo waagi hore cilmi dhagoodka oo ahay ma baal marka yaani ma maleyn kartid meesha ay marayso qof baa maalin weyd aan mar iska sheekaysanayna brainstorming ah wuxuu yiri niyo cudurrada soo bartay dadka bani aadamka aad u jirnaya ma aqoonta korortay waa cags ogaalkeena cudurka batay yaani MRI-da min dhaqtar uu iga sheekeynaa wuxuu yiri yaani 99% waaye accuracy-geeda ay maraysaa inay in markii lagu saaro MRI-da waxa ku haya la ogaado 99% ay maraysaa 100% bisa dhiman marka waagi hore ogaalka iska yaray ogaal ma jirin marka waxa la dhigi jiray hebel oo fuuqaba example yaani walaa hebel oo fuuqaba hal gubo wax ugu badan oo loo sameyn karo waxa ay la gubo ama la qaras bixiyo ana soo gaaray rag qaar oo halkaan fadhiyo qaras bixiyo samaynta transportation ku leedahay wax la maleyn kara ma ahan waa mid hadda gudoomiyuhu ka dhawaajinayo shirkada dhana jira oo aan taxi lahayn oo taxiga adduunka hadda haysta abkaas aad isku dardarsaday adiga lacagtii ninaad siinay ninaa lacagtii nin kale siinay asaa xisaabsanaya meel u fadhiya marka mabalaba ayaga waxaan nimid meel hadda aan arkaynay ayadoo la soo wado waxa laga hadlaa taxiga duulaha hadda oo taxiga dhulkaba in laga gudbo taxiga duulaha ay bani aadamku ay raacaan marka ayaduna waa soo socotaa waxay saameyn weyn ku leedahay waxaan aniga ka hadlayaa waa waxa aniga hadda qusayo dawladnimada iyo tiknoolajiyada iyo sayniska isla qusay waxay saameyn weyn ku leedahay difaaca iyo security-ga dalalka waxa hadda ka waraysan sawirkan Tomahawk liiraad waxa liiraada 3000 oo kilometir oo taaruq socon kara qaladka uu sameyn kara waa 3 meter 3 meter waa inta iyo yaani 3000 oo kilometir oo socda dabcan wuxuu burburin kara waa intaan oo dhan moogta maqal damaay waa macneedu taaruqas markii la soo diro la programiyo liiraado GPS ka noocaas ah xaafada noocaas ah mitirka noocaas ah waa inuu ku dhaca waa dhamaatay iska dhaaf droneska waa ka warhaysan adinkaaba qaybo yar yar oo kamid ah haysta laakiin saameynta ay hadda ku leedahay supersonic saaruqa laga hadlay oo hadda maan dhawayd jayna lagu haysto leeyahay waxay sii daysay supersonic saaruqa Mareykanka waa cabsanaya hadda wuxuu leeyahay waa nala ka hormaray saaruqa noocaasu macnaha dhawqii uu ka sii dheerayaa wey saameynta ay businesska ku leedahay waa businesska mar haddaad dukaankaaga weli joogto waa tigay hadda business kan Facebook lahayn, website lahayn, EVC lahayn, business ma hadda. Ee ugu yaraan tiknoolajiyada ugu yar business ka lahabo u leeyahay hadda. Hadaa raacdo caasiga EVC oo lacag ku qaadan kara. Waa tiknoolajiyada ugu yar oo isticmaalo. Mid ka badan waa usii waa ka sii baahi badan tahay. Dabcan yaani meesha uu marayo saameynta ugu badan ee tiknoolajiyadu waxay ku yaalatay waa business. yaani hadda markii loo fiiriyo transhipmentiga iyo sida fudud ee adduunka la isugu gaari karo engineering-ka dabcan waxa arkay urban city-ga iyo cashiro ku saabsan oo la bixinayo oo injineerada qaar ay bixinayaan waxa aad anaga nooga qusay wuxuu yahay standardization-ka nooca yaani waxa aad u badan anaga qusay laakiin waxyaaba aniga hadda aad ii taabta waxa kamida nooca dhismooyinka dalka uu yeelanayo dabcan shuruucna way u baahan tahay kuma eka bahda aqoonyahanada ee siyaasadana way gashaa haddaba waayahan dambe waxaan aad u arkaa waddanka waxaa dhisa dad u badan Kenya iyo Turkiya labadaas dal waxay nooga duwan yihiin waa qabow guryaha la dhisa hadda inaan aragtaan ma ogi xamartii hore iyo xamarta cusub guryaha isku fiiriyo aad u kala saqfi dheer yihiin guriga Soomaaliya ku yaala inuu saqfi dheer yahay kor uu jiro hadaf la og yahay macneeda wax waa cimilo kululaan ku noolnahay guri kulama kor loo qaado qabowgiisa wax ka taraysa hadda laakiin Kenya oo qabow injineer Kenyan markuu wax ku dhiso maskaxda dalkiisu wax ku dhisayaa marka wuxuu dhisayaa guri aad saqfigiisu u gaaban yahay Turkiya waa sidoo kale wadan qabow guriga marka inuu saqfigiisu gaaban yahay waxaaba laga rabaa qabowga inuu dhimo ayuu ka raadinayaan oo kulayl raadis wey arrintaas waxay keeni kartaa culays arrimaha ku saabsan press godka oo la gelinayo 3 mu noqonaa 2 mu noqonaa issue of legalization waa sharci hadda laakiin qof walba wuxuu soo gaaro iska soo gataa mid Turkiga uu ka soo gataa 2 god uu soo gataa mid 3 uu soo gataa standardization ka marka oo engineering aad iyo aad muhiim u yahay
waxaan isleeyahay researchka noocaan oo kala wuxuu loogu talagalay inuu saaciido dawladnimada markii hadda adinku aad soo saartaan wax mujtamac anfacaya cidda la rabo inay shuruuc u bedesho waa systemka dawladnimada markaas jira yaani example hadda aan arkayo ah sidee loo isticmaali karaa canshuurta loogu isticmaali karaa baabuurta iyo ayadoo systematic online ah cidda ay anfacaysaa waa systemka dawladnimada cidda la rabaa inay apply garaysan mar walba gaabaa jira weli laakiin aniga dadka oo mar walba optimistic ah oo rajada qaban ka mid ah oo aaminsan in gaabkaasi soo yaraan doono waxaan mar kale ku soo gunaanadaya warkayga inaan aad ugu faraxsanahay cooperationka jaamacadaha waxaan codsanaynaa in la sii badiyo oo dee labadii jaamacadood ay laba kale kusoo daraan labada kalena ay laba kale kusoo daraan waxaa igu soo dhacdoon kusoo khatimayaa sheeko caana oo saaxiibaday qaar halkan ay joogaan yaan mar mararka ka mid ahaa 2011kii 2016 strategic plan-ka jaamacaddan develop garayna marka waxaan aniga ka mid ahay dadkii yiri website-ka jaamacadda ha la geliyo public ha laga dhigo dad badanaa marka waxay yiraahdeen waa nalaga xadayaa waa nalaga arkaya marka waxaa jira anaga badadan ka soo aragnay in laga arko waxay dhibaysaa lama arkay waxa in la dabaqaa muhiim ma ogi in laga arko waxay dhibaysaa lama arko marka wixii aad soo boosatay haday adiga kaliya aad kugu filaadaan aad qarsato aqoontu sidaas ma aha markii aan yaryareen kutubtii aan akhrisan jirnay waxaa ka mid ah kitaab la dhihi jiray tacliim almutacallim wuxuu sheegi jiray cilmigu waa ku bataa bixinta maalkuna waa ku yaraadaa bixinta markii laga hadlayo cilmiga maalka la isbarbar dhigayo oo la faa'iidada kee fiican la lahaa yaa waxaa la sheegi jiray cilmigu waa ku bataa bixinta maalkuna waa ku yaraadaa bixinta inkastoo maalka ruuxiisa uu barakeliya oo bixinta uu ku fiicnaado marka cilmiga ha la bixiyo ustaad daahir iyo ustaad balaag jaamacadahana ha la gaarsiiyo kulama ay iskaashadaan in jaamacaduhuna wada fiicnaanayaan jaamacad ardala'aan noqonaysaana aysan jirin.